kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii milicsiga siyaasiga ah oo telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale ka baxa. Toddobaadkan waxaa noogu martay barnaamijkeenna waa Ruug Cadaadigii siyaasiga ahaa, waa Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo aanu jecel lahay bal inuu arrimo badanu naga soo cajiibay halkan isagoo waqti haysan. Wahagaag, bal waxaad ka warantaa xaaladda guud ee dalka dhinaca siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. bismillaahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaam calaa sayidina maxamed sala allahu calayhi wasalam. Horta Ilaahay sidii khayr lahayn waafajiyo. Ta kale waxaan weeyaan arrintan is weydiisay, dalku waa dal curdina oo wanaagsan oo dhaqaalihiisu ku filan yahay kolka loo farsameeyo. Dadkuna waa dad wanaagsan oo wax quura oo iyaguna muxuu ahaa waa dad muxuu ahaa lagu xisaabtami karo weeyaan. Oo dee dagaaladan soo maray waxay waa la garanayaa sidii looga qayb qaatay iyo halkii la soo maray. Kolka waxa weeyaan maanta taagan waxa weeyaan maanta miyaynu ma inaynu noqonno maynaan ahayn dad baahan oo muxuu ahaa dhaqaalihii oodu liito ama magaalaysaa siyaasadoodu ayna dhisnayn maa ta u baahanay wax laga qabta. Waxa weeyaan qabiil iyo qaran isma galaan. Qabiilku wuxuu baabi'iyaa qaranka. Haddaanu reer hebelnahaydaasun baa lahaynayaa kolkaa waxa la odhanaya meeli basishan iskii aanu qaybsannay qabiil wax dhici kara maaha. Waayo qolada tirada yari ma inayna weligeedba waxba helin baa ayaa kolkaa soo baxaysa. Waxa weeyaan ninkii wanaagsan waa inuu kusoo baxaa xisbiyadii berigii hore waxa la lahaan jiray, biladaa la lahaan jiray, SNMT, SYSH, muxuu ahaa mid waliba waxay lahaan jireen, la isku garan jiray. Kolkaa qabiilkani sidan ma ahayn. Iminka qabiil baa muxuu ahaa wixii oo dhan muxuu ahaa kharibay. Qabiilkuna wuxuu dumiye maahe waxma dhiso sida runtaa. Dowlad iyo qabiil isma galaan. Reeta meesha taallaa waxa weeyaan in aynu farsamada dib ugu noqonno oo aynu dhaqaalaheenna waynu haysanaa dhaqaale. Anu markii aan wasiirka noqday muxuu ahaa maaliyadda, miisaaniyaddu waxay ahayd 740 million bay ahayd. Sanadkii ugu horreeyey waxaan gaarsiiyey 83 million ayaan gaarsiiyey US dollars. Sanadkii ku xigeena 106 million ayaan gaarsiiyey. Kolkaa waa la socon karaa ilaa maanta waabay ka sarreysaa. Waa hagaag, haddaynu eegno waxaa jirta cabashooyin waagii hore. Waxaa jirtay marka Soomaaliland la eego labada daraf ayaa caban jiray, laakiin imika beelaha dhexe qaar baa cabashooyinkii. Marka bal arrimahaas oo cadaalad darro tirsanaya arrimahaas maxaad u cadaalad darradu waxay ka iman waxa weeyaan kolka doorasho dhacdo. Doorashadani dadka iskuma waxa weeyaan way u bannaan tahay qofkii inuu xisbigaa galiya kaa galo. Saddex xisbi ayaa lagu soo koobay wixiinii. Saddexdii xisbi waa la gelgeli karaa, waa la isku qaybsami karaa, waxaa la sameyn karaa. Laakiin eeg iminka doorashada kolka la yidhaahdo 80,000 baa ayaa la khalday, waa waxaan suuroobay. Indhahan waa tii la qaaday. Kolka waxa weeyaan qabiil baynu had iyo jeer wax walba ku qiimayna, kaasaa ayaa waxba baabi'inay. Laakiin anigu sida looga dardaar welinayo ma qaba inay tahay. Waayo 4 vote iyo 10 vote iyo 20 vote iyo waxaas waa la qarqarin karaa, laakiin 80,000 lama qarin karo. Kolka waxa weeyaan waa iska afkabaadsi laga dhigayana sabab laga dhiganayo. Wahagaag, arrinta haamaha aanu soo noqonno maalmahan inkastoo si faahfaahsan uga hadashay, haddana bal arrimaha haamaha maxaad ka ogtahay, maxaad se ku darleed, maxaad se waxyaabaha socda arrimaha bal hadda u gundadeg? Haamuhu waan ka hadlay. Waxa weeyaan horta haamuhu waa muhiim. Waxa weeyaan shidaalkii dowladdan iyo dalkan isticmaalayay baa ku jira. Waxaa shidaalka kharriban ee la keenaa wuxuu saameynayaa iminka kii hore ay keeneen baa meel lagu shubo muxuu ahaa la leeyahay. Waayo baddii laguma daadin karo, dhulkii laguma daadin karo. Yacni waxa weeyaan waa alhuumo ay keeneen nimankii muxuu. Kolka haamuhu kolka horeba in baraafid gacanta loo geliyaba may ahayn. Waayo waa muhiim, dalkay muhiim ku tahay, dowladday muhiim ku tahay, ciidamadeennay muhiim ku tahay. Waxaa dhici karaa in muxuu shidaal xun inta layna siiyo dabeetana sidii merigii dhowey dhacday waxaynu ku dhaqaaqanaba la waayo. Kolka haamuhu waxa weeyaan waa aset dowladdu leedahay,
إن سخلا ذا الجبهي دونا ما يهين وحنويان إن دب عن برايف ذا اللوجي اللي أنا معها وحوي وين الدولة تقعد كويسة كل الدولة دي شرتها وين قعد كويسة ويوح لقى مار مكرم معها سيرهمتها كل كا خلد وين بعد العين ويدتك واحد طبعاً يعلم كحيل لي هي أنك حوله يجي هذا لوسع اللي يو الحبان نقدر قلنا ماشى أركت هذا سيدا ذاك أركت هذا وقت إسك هذا تن أي خريبين هامه ما أنت كبو واحد ما تنسأل له علين والله على قصي ثاني وحويان أنت أكو شغيسين أيام كوش شغيستة إمسي هيستين لتركي أنت يا سارة كل كمان أنت واحد كلام قريبيان أو عدوني ما جرى سيدا رونتها إني محوها إسك حشودان ويسوق وذا كلام بيهاي تذكي وي خالدين كل كورة نقلت بالوسية وحن أي سمعيان وحقات وحن بيها وحوين كواري بضم بامحوها كو حماتي شدال كي محوها يكينا وي سعر جبان بان كسو إبسان إنا وح لطوري تعقل ماها لحج علبة أمارا حدال كي إيادت كي توانا كل كان ما كاسي سيدو ده هدي لغو دايو إيقا برشي ده إن وحقاق هدين وإغنو إن مدحوينو دوام حصو ساري ديوان قلين حانتلا إن قرنكا إن قضب كاسي قولي سمحاد إن كورا لهيت وقضب ونكسن إن أرت خسارة وين بين نقول دعاي هانتي دي أمد آد با الله بوغي سيحن با الله بوغي تلو الإيطو محوها لسمبا والله بوغي إن إنديان لاين كي يدول كي شعب إيريا دي أيا خسارة وين إنك قدعاي كل كا حفيز قرى أيا واحد لقو بحية شرع جري وحفيز كي محوها دولست هوذا إيه اللي إيبيه محوها يركن إن دمبر عايكونا نيسان لقى إيبيه كاسا وحويان تندر وإن لقو بحية كل كي دولت بحية إيبيه نيسو ما ها إنو ديسي ما قوين كرو محوها مدحوين ما قوين كرو منستر ما قوين كرو وحويا وإن تندر لقو بحية كل كا تندر لقو بحينا سعر كيبو قوين إيا إما كدريقية إيبيه ميلا حساسي ويكل عق بدين يهين ما لها كره طريقا تختار كهر مرة حق مقالة أوكا أما حق أوكا وحويا وحلير وا إيه بي قنوا كا تختار كتبي سمرة يا بي ليلا كل هاي مكتي بري دويد لجهد لي محوها إن والله دي برنا مكي إسكو هيستين لجهد لي محا جاب شيل كويشن كي لما سوق هذا سعر كي لجو إيبين لها من لجو إيبي هو سوق هذا way wa kala sicir kulku xaga biid yahay iyo kulku eeda yahay iyo kulku magaalada muxuu aha centerkeedu ku dhow yahay wa kala wada sicir kulka tenderka waxa loo soo rogay inaan qof qulhi goyn arinta inaan muxuu aha wasiir goyn inaan muxuu aha madaxweyne goyn oo tender lagu bixiyo loo baratamo kulka saadabtana meeshii qiimihi ay lahayd way guddiga qandaraasada haddii maanta eegno in maxaad ku sheeyeen baltan guddiga qandaraasadu meelo badan bay dhisi jireen een waxa weeyaan waxa lagu qaadan jiray hab aan matalan fureyn inta badan een marka bal aan wixii hore tagay habka qandaraasada maanta maxaa sideed u aragtaa ama seereega qandaraasada ee tandalka sidee baynu een ma jiri jiray waagii tandalka beeri dhexdiyahay ee makaan waruma haye beeri dhexdiyahay ninka tenderka gudoomiyaha ka madaxda uun baa goosan jiray shirkaba ma keeni jiray waa qalad baa waxa weeyaan waa very muxuu aha ingiriiska dabadiisay tender board ku saama ahayn waxa kulka warqadihii oo xiran la keenay xafiiska ka bixinaya xafiiska bixinaya marka la keenay wasaaradahan baa dhowr qof looga yeeri jiray aan ogeyn wax loogu yeerayada kulka yimaadaan meesha un baa loodhan jiray waa la furayaa dabatan halkaa go'aanka ku gaara kulka wax kharashow ku bixi jirayna ma jiro waana dad ku soo heshiiyeena ma ahayn dad iskaga ogna ma ahayn kulka dabatan halkaas ma loodhan jiray kaasaa ugu badan kaasaa ka badan kaas un bay hay waana la samayn karaa oo wax weey wasaar department wax nin baa looga yeeri karaa dabatan wixii baa la isku keen karaa hortooda waraaqdii lagu furayaa dabatan kulkaas waa keeba u dheer wixii way qorayaan mid walba wuxuu ahaa kolka waxa weeye tenderka si badan sidaasaa berigii hore lagu sameyn jiray wayna ka caafimaad badan tahay kan kale ee dadku sii og yahay muxuu la sameeyay kolka waxa weeye tender boardku waa inuu ahaadaa haddii xitaa tender board uu jiro
ودل مشار بي قادن يا سوما برجع مشار ما يلحين ديدت خلو يري ما هذا وساعات هاي فريانا و ومدة قال كل كلا حويا إن محوها كل كلا فرو أي شيئا ليريو لقرو تبتنا أف كيه را كل كافي يجي بحيو وحي وكوقاتنا وبان كلا ديو تبتنا ساسي وسعون جرتي كل كأنن إسكسي تلعيت أورني أنا هل كاجي أنا هل كاجي ما جيري جيرين إن دعانا ما هسيد الرودا ويا يمكن ميلا بدل ما شفتوه مثلا اسمه يا شمر كلا إيوه إن دولة ده كل سيد لوجو بحين شري واجد اسمها عضو عن دولة دي هراء مثلا سياد بره تي كلا كده دولة سن بتيجي واحد سن اسمها ما يمرك ميلا لسه يوم مثلا حروب على لسه يا يمرك قف ده بعد ثمن كونتراكت بالله بحين ها كونتراكت ها سيد لو إيه يا ماشي إلا وكنت وصلت بالله دولة هنا دربي قالوا وهاي إن إن هو تقفكي وحن القرآن كي الله بحيو وحن لدوني إن لا إن لا لسوء القرآن كي الله سميه القرآن كي دد الواقع بيو طبعا النقشة دينا عيشرتو النقشة دينا محو الله سعته ودين هيدروين كيس كذي دين يهين طبعا نقف قلب كله قل لي السبب كي أنت جلسة وما يقف ولا سوء قرآن يا كل كه وهاي إن كل كي يقف ولا سوء قرته وحي وكو قاعدني أياد بتنا وكسوري وراقو كسوري دنيا وسيل قرنية دبتنا هالكاسة لغو فرية كل هذا دبتنا محوها اللو إيجي كل كاو حويان تاسس باجيري جري محابال يربانو سيدان جرور لغو لفتو كل كاو سكوير متر كسو صارية مركيبة إيا جيري جري كل كاو حويان كوالتي إيو وحانو دوغ الله وضا تشيه قرين كرا كل كاو حويان قوفك قادان ايانا وسكي تشيه قرين ايا كل كو قاتانا وحويان وحي نكي هلي waxa laga filaya waxa weeyaan inuu raaco specifications iyo wixii laga rabo iyo sidii loo doonayo iyo mid walba wuxuu ahaan lahaa inuu raaco weeyaan oo lagu ilaaliyo muxuu haataa iyo wagaag aan haddeenu eegno matalan hantida diwaan gelinta la keenay iyo waxan kale ee matalan hantida kale dawladda ba aan balkaalinta auditku uu ka qaadan karo marka uu imiga waxa jira matalan auditkii waa jira hay'ad kale oo musuqmaasuqa way jirtaa ee baarlamaanka uu jira overlap ee balan ku horeynay ee auditinka amba se kaalinta oo auditku ka qaadan karo maxamed hartu waxa weeye auditkan iyo waxaan ma shaqeynayaan ba ma shaqeeyaan sida runta way wax weeyaan inta indian line iyo area-da la bixiyo dhan xafiiska qura ayaa wax sharci lagu bixiyay ma jira kulka waxaanay ka hadli lahayn oo qaban lahayn oo laga hadli lahayn la sameyn lahaa kulka auditku imika waxay eegaan iyo dadkan ilaalinaya madaxdu maxay doonaysaa ma aha aqal kuma socdaan sida runta aqalina laguma wado way laguma wada hadleen waxa jira kulka auditkii kulkaad imika soo qaado intaas oo daarood ninka mushaarka yar qaata ee intaas oo guri dhisanaya xaquuq ka keenay waa su'aashu tahay hadii audit jiro dima dhacdeen hadii baarlamaanku hagaagsan yahayna ma dhacdee hadii guddidan kale ee muxuu ahaa ilaalinta hantida ummaduna ma dhacdee waxaan oo dhan waxa ku dhacayaan dadkii howlaha loo diray baan howlihii qabanay taasaa dabeetana keentay in ninka madaxdii uu ka taliyo muxuu ahaa wixii kolka ma lahay maanta laysma weydiin karo orid baa jira iyo muxuu ahaa cid wax ilaalisaa jirta midna lama odhan karo waayo waxa wixii imika kolkaad eegto ninka mushaarkiisu aanu $300 gaarin ama $500 daaraa dhisanayo kulkaadi waxa weeyaan xaquuq ka keenay baa meesha iman lahay kulka lasma waxa baabicisay waxay ahaayeen daarahan la dhisanayo waayahay waayahay maxamed intii hore dee waxba lama qaban laakiin dowladan cusub ee muuse biixi waxay isku dayday inay imika bal ay bilowdo waa tan hantidii diiwaan gelisay in bal waxyaabaha isleedahay auditko kale waa lagaga shaqaysiin karaa si ila check and balance ku u soo noqdo oo otokon waxaan joogay imika la bedelay ma aha waan keen karaa ma aha ta kale wax weeyaan auditku kulkiisa hore waan interference lagu sameeyay kulkaan imankan ilaa sharciyada ma leedahay hadii la madax banaanayn lahaa oo madaxweynuhu soo dooranaynin oo matalan taab ku dhaaro ma soo magacaabi karaa laakiin erigiisu inuu kolku madaxweynaha haddii uu wax ku hayo in la eriyo maaha madaxweynaha hadduu madaxweynuhu dembi galo in kolku sheego wixii in la yidhaa waa la eriyayaa maaha ama waa la bedelay imika waxa wey guddoomiyaha maxkamad guddoomiyaha baarlamaanka ayaa bedelo maxamed cali waa kii yidhi muxuu ahaa ciro
وكي يدي محوها كبدل ما يشكل كويل وحن شكره يا محوها بارلا من كيف يان شكره العيت عقاتين يسي وخسران وحي بيرجي دويد وكي باش محوها محوها ناصر علي وكي اسنه كبد كل كان ايجي مدح ديبا كوهي سمحوها ايا كوهي او قلد وين سيدا رونتا كل كان وحوين wuxuu audit ku shaqeyn kara kulka uu madax banaan yahay ama hay'adahan kala ba shaqeyn kara xitaa kuwii baarlamaanka ee la soo doortay ayaa gudidii kulkii Nasir la yidhi meesha ka baxay iska aamseen oo Soomaa which means waxay ku tala galeen waxay haysteen oo ku tala galeen bima jirin waxa weeyaan mushaarkayga yar baan ilaashanay wixii dhacayaa ha dhaceen oo Soomaa intaas waa ka soo baxay samuxuu way yahay wadanka hadeel u eegno adoo lagsiiyo ee waxyaabada wala soo matal labad galiyadii ma sha Allah wala calafiliya wala soo iska soo dhamaadeen inkastoo wax yara duul jiraan in Bashir Beeleediya jira ee meelaha imka laga wado ee iyo kuwa horo la wadeeyba ka waran Bashir Beeleedkani horto beesho inay beer soo gashaba ma in arimihiin dowladeed beer soo gashaba ma way beesho dadku may kamid tahay wax weey waa dariiqo xun oo qabiil baa wax bareesha qabiil baa lagu abuuraya kulka maaha wax dowa wax inay socoto ah maaha kulka wax weeyaan annagu ree hebela waa inaan intaas soo mansab hela wax weeyaan waxa lagaga bixilaa arinta hadii wixii shaqo loo qaadanayo imtixaan uu laga qaado farmaseel cilaala saanu wadadka muddo ay ku yimaadaan ay ku imtixaanka ku galaan oo la siiyo haday walaal soo baxaan waa inay shaqada helaan kulka waxa keenayaba muranka waxa keenaya waxa weyn waa dariiqada xun ee loo marayo kulka hadii doorashada laga dhigo base-ka waxa weeyaan ninkii dadaala unba soo bixi lahaa kulka dadkuna wuu dadaali lahaa dhalinyartuna way dadaali lahayd kulka waxay noqon lahayd horumar baynu muxuu ahaa ayaynu gaadhi lahayd laakiin kulka ila reer baa lagu bixinaya reerkii horumar ma sameeyay kulka wax weeye waa arrimo khalada oo riheel bashareeyo iyo riheel bashareeyo halkaasaa loo baxay halkaasaa loo waxba kama dhalanayaan waayo wax weeyaan musuqmaasuqun ba sii kordhinaya iyaga musuqmaasuqa sida runta kulka maaha wax soconaysa maaha waayahay markaynu eegno dhinaca doorashooyinka sideed u aragtaa bal qaar waxay leeyihiin dib u dhacaysa xisbiga wadan iyo kale waxay leeyihiin commissionkii cadaalad maahe ha la bedelo marka sideed u arkaysaa waxa weeyaan horta commissionkii cadaalad maaha dee wayna proof kareen horta waxaanu ku ahayn maaha afkuun in laga yidhaahdo maaha eeg indhaaba laga qaaday dadkii oo kan ku karoonba maynaan gelinba doorasho tan ka wanaagsan maynaan gelin afrikoor dhanna lagama sameyn caalamkaba intaa samaysa way yar tahay in indhaha iyo farahaba laga qaado way yar tahay kulka waxa weeyaan in dadku xishoodo oo waxyaalaha qaarkood uu ka yar xishooday ku fiican tahay waxa weeyaan ma aha wax muxuu ahaa la odhan karo musuqmaasuq intaa la eeg baa dhacay waxaasaa dhacay way ma hayna wax cadayna ma hayaan dadkani kulka waxa weeyaan waana debate nabad ka samayn kartaan waa la isu keeni karaa dhowr nin oo kuwan muxuu ahaa qabiilku dabada ka wada iyo muxuu ahaa iyo dad danayn iyo danta ummadda kulka waxa weeyaan ma aha muxuu ahaa cadaalad darraa dhacday profit dadkii ajnabiga ahaa joogay ma qaban sidaa ee khibradda u lahaa ma qaban sidaa kulka iyagu xaggee ka keeneen baa su-aashu tahay kaayagii baa waayey dee ruur cadaalad darraa dhacda un soo maa anu ma qaban muxuu ahaa inay waayey maxamed aan kula kaftamo bal horta waxaad waxaa jirtay inaad matalan dowlado fara badan ilaa afar ilaa dhowr madaxweyne ayaad adigu la soo shaqeysay ama aad u soo joogtay bal looga warran horta horta madaxweyneyaasha aan la soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa waxaa ugu horreeyey Daahir Riyaale waxaa ku xigay muxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud ayaa ku xigay xood Ibraahim Galmeelo maayarka kuu dhiibin maayarku ii dhiibay oo weliba shuruudaan ayaan ku xidho waxay hadaan isoo faragelinay kulka ka soo bilaabo Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa isagaa yidhi waxaan meeyarkan ku dhiibaya waan ka warwareegay
kolkaasuu golihii wasiiradu keenay musabixu kolkaa daakhiliga ahaba wuxuu yidhi ninkan haddaan ogoleyn maxaa inagu khasbaynaa wuu waday kolkaa dabeetana uu ii yaadhay laba saddex jeer buu ii yaadhay kolkaan u tegey maalintii gelinka dambe ayaa kolko la shiri jiray waqtii dagaal sokeeyana maxuu socday kolkaasaa dabeetana kabihii baan ka waayay meeshii kolkaan tegey maay kabihii albaabka hortiisa lagu bixin jiray ayaan waayay waasaan fadhiistay kolkaasuu yimid kolkaasaa ayuu yidhi anaa kuu yeedhay kolkaa waan ku magacaabayaa adugu diid haddaa doonto kolkaasaa waxaad u jeedaa untii oonu dagaal sokeeyo ku jiraan mansab u dhiibo wuu diiday laakiin taa ka daayo adugu ii ballan qaad inaan idigu soo faragelinayn muxuu ahaa hawsha waa ballan buu yidhi kolkaa aan magaaladan dabeetana u sameynayay designs baan sameynayay habitat na iga caawinaysay kolkaa magaaladaa hore markii lahayd ba guryihiibu dubilayaybuleerku guryihiibu kusii kusoo xadgudbay ahayd oo intay kusoo xadgudbay dariiqiiba ka dhisanayaan kolkaas kusoo xadgudbay kolkaas maalinta horey ii hanjabeen oo maadaa taaban kara waxay kolkaan iminka meelo badanood berigi calaamad soo dhisan baa jira ha kolkaan joojin waayeyna waxay yidhaahdeen intaan alaabta ka gurayno nisu dadku dad xun ma aha kolka hore car ku dhacbay ahayd kolkaan joojin waayeyna waxay yidhahdeen kolkaa waxaa dhacday markaa arrintii oo si wanaagsan oogu socto oon qorshe sameeyey oo magaalo cusub oo ku wareegsan muxuu aha iyo dariiqyo waaweyn oo ku wareegsan magaaladoo radial muxuu aha looga tallaabayo adoo kolkaa waan yar fududaaday kolkaa ku soo faragelinayadii u manqaato kolkaasaan dabeetana kolka waraaqii usoo qoray habeenimadii oo shaqooyinkan aad jooji ayaan yidhi wallahi ballantii waa kaa ka baxay markaa ma dad baa yidhi meeluu duminayaa kale oo way siyaasadeeyeen waa la siyaasadeeyey oo isaga markii xaggaa xafadaasu aad xoga dubilaya waxbuu kusoo socdaa baa la yidhi madaxweynenimadu ku socdaa baa la yidhi isna uu xaggaa uu ka yar sensitive buu ka ahaa kolkaasaa dabeetana waraaqii usoo qoray wuxuu yihi shaqooyinkaa jooji haddaan anaa fududaaday haddaan u tago oo wixii aan waday u sharxo waxaan u malayn lahaa inuu tayadana qaadan lahaa toodana iska iloobi lahaa maan samaynay sidii waa kan kusoo farageliyay maa adna resignationka waraaqdu madanna muxuu ahaa u diray kaas saasay u dhacday kii labaad wuxuu ahaa axmed maxamed siiraanyo kolka waxaweyaan dakhligii waan kordhiyey shaqadii way wanaagsanaatay si wanaagsan baan u wadnay wuu iga maarmay kolkaan wixii isku dubariday ayuu slntii markaanu joognay maruu maaliyadda ii dhiibay kolkaan iyana isugu dubariday xafiisi u dhisee midoonu sameeyey kolkugu dantiisii gaadho unbu aniga iga maarmay kolkaa dabeetana kaasina saasay u dhacday waan yar waxaan dhig tii horaad fududaatay kan ha fududaana ilaa aakhirka la wada kolkaa waan sugay oo iska waday kolkaa taasina saasay muxuu ahaa ayay u dhacday wayahay dowladdan muuse haddaynu eegno sideed bilood aduu iyo waxoogaa maalmiyo mala ayay jirtaa waxaa la odhan jiray injineer maxamed xaashi dowladihii hore oo dhan tii daahir riyaale iyo tii kaliyo gaar ahaan qoladiinii madasha intaa way hadli jireen laakiin muddada yare oo muuse hayay qoladiinaasoo dhan maway amuntay iyo gaar ahaan adiguba arrintaa bal maxaad uga jawaabi lahay dadka aragtiyada qaba dadka aragtiyada qaba oo iska yar meel sokee waxa weeyaan qofku waa inaad waxaad ku haysaa iminka hamahan uu soo celiyey waa shay loo baahan yahay hantidan ummadda uu yidhi hala diiwaan geliyay waa shay loo baahan yahay kolka waxa weeyaan xaaladdu say u xumayd iyo muddada yaruu joogay kolka la isu eego anagu waxaan qabaa in sanad dulqaadashadeed muxuu ahaa la keeno wixii ka dambeeyana wuxuu la yimaado muxuu ahaa lagu ballamahan u qaaday de waynu kasoo baxaa waxay wada diiwaan gelinayaan soo mu odhan kolkaa waxa weeye waa inuu muxuu ahaa kolkaa diiwaangelinta ilaa waxaa ku jiraysaa muxuu ahaa xafiisyadii muxuu ahaa women's club-ka ee la dumiyey ayaa ku jiray muxuu ahaa waxyaalaha aan ka filayno waayo intaasoo dumaraa ku shaqaysan jiray dawaarka ku baran jiray kareska ku baran jiray farta lagu beri jiray yacnii ummaddan ba ayaa laga muxuu aha ayaa laga baabiyey wixii muxuu ah kolkaa ilaa halkaasaan ayaa ku jirtaa inuu muxuu ahaa jawaabta wa hagaaga maxamed in badan waad usoo joogtay matalan de baarlamaanada iyo waynu iska daalaa dhacaynay oo matalan de ilaa markii islamtu ay soo gashay halkan jabhadde golihii dhexe
دواد لسوس عتاد ولي لغوش لكن أرجع بدي جهوة تيا سلمة إيل مركا مانتا وحيد عيوة هلا دافي لكن محادو شيء اللي هيد بسدي إن إسايا ما يا مسمى جود هم بسدي كريتيريا الله ضرالها برمان كي ديجان كإنتبه أنتو ديدوس يسوع إيش النتيجة ما هي وقرية سدي لغو دورتي محوها الدولة صاد كي محوها لوكال جامعه دعاي سأله خريبان بيها أخرت مجالة دي وين لوس مهيا مجالس كنوا عينا دافين لو كرديو كل كي حوا سو قاعدة لو كرديو كل كده بتن مجالة دي كل كا وين للنظام هي وده بتن أي محوها ساء ودي سنتها إما كواحويان ما يرد هرجسان هو كلام رمها هي هنتي ذا كل كبير أي قادو ال الهبيو الله محوها للنقشة ذيو هنتي ذا هنتي ذا محوها دناه جود دناه جود وحقة تمير عقلنا ما عروت ميلك عيارام بيو بهني وهيو بهني من المساجد اللي قد سال له بهني ميل محوم العامد اللي قد سال له بهني يعني دنيه جود لك ما معرفه حتى ميل بضم قد سال هو دوين بقد سال هو وضد وضد وطن ميل عارف ما مي وحي محوها هنتي ذا جود لو لو على مدي وهو كمان دسان وين قاطع ويجيب سلام ما يحكون كل شيء كريتيريا ذا مثلا يكو ويتشوجان بين مكان لكن بالمستقبل كسيدي بيدع تبع عنا دع تبع دي بالوقفته محات لو ينهي سيدي مثلاً مركز الدوران أيوه تدوينه كل كأدد وينه وين وحلا تسا وحنا هدي وحلا جا قبته تدمنه وحجاج هدي وحلا جا قبنا وينه هل كي مرتين وبيماري كل هرت تن ما أنت تاجن وين يلا البرلمان كي البرلمان كي وحنا برلمان كقول ليشو ده وانا كل شيء يكون معها ميرسكي وسي مير سدوا الله ما هرجيسة وكل يبان كل كلا ورما هي مير كل كا وحويا برلمانكو مثل النواق وما قاموا سوما فوت كوي إيبسدان ويدد ويني هي بقى بيعرض دي كلها صعوبة برا ما كل إيلان مرك هرلا كل إيلان كهيج هلا ضابطه مرك ده ما نيجوا إيلان كهيج وحياة وحلاليه كاركتيريا وين اللورد قالوا كله إيلان أنا قام مكان يعني دد ويني الحين ما هدد وينه ما هدد كوا دد وين أحسنة وحويا إيجا حوينا يدتك كل كوا حويا وين اللي إيلان هذا محوها هبل بانو أنا إيريد وين لكوابا وريه بلونا هنا نقول إيه ريدا سدد كيد كنا وإن لا يا إيدين أو يا إيدين والله كرني يا قفكم هو هذا دنت ومدة هو هقمن كرا كل كوا حوي وإن اللي بدله هب كل وقعته كل ودورني وين اللي بدله وإيه سد أنا مش قاينس إن وهاك إن مركين وين نوع إن سياسوي بله مركان لنا عبر جا أفريقيا وح إثيوبيا كارهان أو إن ساميسا إن إسبدلوين بكرد عي إلا إريتريا إلا تشي المكنسة سيدادو عرقتها بالإسبدل كارا مدين سيني لكن أحوياً أكورت كل كورا إتوبي وحل الشهي دين إسلام إيا كريستيان بحل الشهي حيلي سلاسة وحورين جري وحنا هاي آيلان بانا هاي إسلام كهريري إيا ساسا غربي كعاوين إيا غربي كنوحو ولا إسلام نعيباك أيامان تتاقن كل كورا أحوياً تاسا لبتم هوها تايوانا إن حيستا كل كه إثيوبيا سيدني مخلو صعب كلو تميو كبر دمان إنسان قبها وهاي وحويان كريستيان كي واحد دوني يعني نهي باور كودي هايستان غربي يعني يجو عاون دونا هدوتو طبعا تلو حني مخلو شو ويا ويا هي تلو يك هو دم بيه بال إن لين عيدا إن حسبيا دا إن يو مركز إكتو لين عيدا حسبيا دا يو إن دولة يجود حامبا إن بالسيدي إن إن ورت محمد ويجس إن أنكلا كفتمة إن بلت كلام بشكاو هلكو قرسي هاي سياسة دي بكهر لي با ما يروح جرا كل ما نلدو أنتين عيال دادو صور صدق صح لول كي استيد هاوس كي إنجليز كانوا وي وقيبي أو ضياش كل كم وحسو يبصدي بي أيه هاي كل كاسان ده مثلا يرهم قريو واحنا زوادي كي هابي تايت محوها أوار كي هلاي بالدونو كل كاسان ده مثلا وان لا دونت وكان لا دونت اللي هو بود بان هلاي وده بقى إيه ميت سلطان بقى إيه ميت كل كي عنده رشة كان بينك كوشري وهو وهو محمد قريبا يقابيه كل كاسان يروح ما هيستو وهو
كلمه يقول لك تي ويلو وحيلي ارقوقني ويد معها وكل هذا الدور شو بدون يسوي وانا العقل هاي ماشي كم جرتو هي ارقوقني ويد معها ويلي ولكا وحوين هذا العقل هاي سين وحصو دون انه دور شو حصو دون ايتها العيتين ست كويل اساسيها يا حسين ما ما وحصو احد اما طول اي وحصو ما يسوي ودبتنا هل أما أذقوا ربشة در تركوا كهيا هل مسافر سلوجي ماشى أو حيالها النوع حسا كل كا أرقوا غن ويد ما هذا أنا جميل بعيد هبطوا صح كل ديرنا هنا يو إن أنا محبه هيسن دور الشدون من ميلا وحكي لنا قرن ماي بركة هل كا جت كتشو بس هل كا جت كتشو يوها كا قبل محات لو يني هدي لا يلا تو إندبندنت كانديديت بالله فصح يا وندورنا تتكلم المو مرة لسا إنا كوف ملح بنان أو دنتو ذا أدلع إنا إنا الدورة ليه؟ أدو ساسا انقضى أنو حنقضى إنا رجادة إلا وقتك إسلام إلا كوربا الله بسلانة يا بال ليه؟ وين رجادة قولها انقضى وحوين هدين لي لهذو دات إددوينها دورة نية حلقة يا وإنا نتو إنا صابح لها إما قاعد يقول كالي ينفيسل على الوراب ليلة مركة قاركود تذكر لموحي لها إنا حاشي مركة اللي سوقاته وحجابة بطل ورن كاسي haddana marka lagu keelo doodiga labada ka helay ka wadi faisal al warab ruuxa ah wal mubadala haddana wax weeyaal ee xataa xafadiisa ayaal marka qaar kood marka mujtamaacna siduu yahay islaaday goobba loo bislaalaya mujtamaac wax weeyaan kulba madaxda ku xidanta madaxda waxa dhuxu soo dadweynaha may dadweynaha ma wada dadweynuhu waa dadweynaxsan honestly speaking dadweynaxsan weey wax weeyaan qabiilkan iyo waxan la wado ayaa muxuu baahidu way jirtaa baahidu waa qayb ay ka tahay dadkii kulka la yiraahdo intaas lagu siinayaa eebal taageer halka yaa carruurtiisa iyo reerkiina ay muxuu masaarifti wala yihiin miska qaadanaya kulka xiyaal badan oo isbarkaday ayaa sida way yahay in dawladdu waxa ku baaqday matalan in wax soo saarka kaalin la galiyo dhalinyaradii la shaqo geeyo ee matala wax soo saarkii in kor loo qaado kharashka yareeso ee sideed bal maxaa talo inay haddii soo jeedo oo kharashka yareeso haa iyo kulkan ka hadlayna arrimahan kharashka ayaa badan chaadkan siyaasadaha laga yeesho waxa weeyaan marka aan anigu doorashada doonayo dad badan waxa ilaahay maxamed chaad kun buu daba socdaa hadii iyo jeer 1,100,000 per day lacag yar ma kulka waa in ninka waxaan doonayaa waa inuu yiraahdo kharashka baha maalintii maxaa inaga baha oo wixii uu ku baxay eega haduu tamaandho ku baxo waa in la tamaandhadii beer la yiraahdo waa in customers waxa hagaag aad iyo aad ayuu mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa engineer maxamed xaashi cilmi toddobaadkan iyo barnaamijkeena intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijyo sidaas oo kale aad iyo aad u mahadsan yahay engineerka wax leh.